waxa abeenimadii xalay ahayd si rasmi ah magaalada Hargeysa looga furay gaar ahaan suuqa Cali Gobnima Business Mall qaybtii labaad ee meherada Amal Beauty Art waad ka helayso agabka sharaxaada guriyaha iyo sidoo kale qurxinta dumarka waxana qaybta labaad ee meherada Amal Beauty Art xariga ka jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadoo ay halkaas goobjo ka ahaayeen qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran Amal Beauty Art oo horeyntiina waxa halkaas ka hadashay mulkiilaha meherada Amal Beauty artis iyadoona faafaysay meherada iyo sidoo kale waxyaabaha cusub ee ay ku soo kordhisay isla markaasina u mahad celisay macaamiisha ku xiran meherada Amal Beauty Art alaabta maanta aan soo bandhigay waxa weeyaan alaabteeni oo dalkeena hooyo yaala oo aan soo cusboonaysiiyay girgirihii ba kamida hidii dhaqankii ba kamida waxaan kalaan ku soo kordhiyay maxay ahayd paintings kale raha canvases oo aqalka ku sharaxayn kartiin alaabo kala duwan candles oo leedin sharaxay aqalka ku sharaxayn kartiin uunsigii iyo uudkii marka habluhu aroosanayaan alaabtiina idin dhameystiran meel aad ka wada iibsan kartiin meherada ayada koobaad waxaan ka furnay jigjiga yar xagga basaska ku dhamaadaan gantaalaha qaybta labaadna waxa weeyaan Cali Gobnima Business Center kuna soo dhawaada sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka soo qayb galay xariga jarka meheradaasi badan xariga lagaga jarayo carwadan artiska cusub ee inoo aasaastay inoona farshaxameysay walaashina Amal Khadir Yusuf oo run ahaantii aad wada arkaysaan quruxda ka muuqata weliba Amal iyadoo hooyo oo caruur haysata inay gacanteeda ula tagto waqtigeeda qayb ka midna ay geliso sidii quruxda ay ugu sameyn lahayd guriyeena iyo farshaxankeeda kala duwan meheradan qayb galin la xalfadi furitaanka Amal Khadir Yusuf oo furaysa Amal Beauty of Artist wad arkaysan waa farshaxan ay gacmaheeda ku sameysay wad arkaysan daalabta ka taala inkastoo dumarku waxaan u garanayaa laakiin anaga rag ahaan waxaan arkaynaa aad u qurux badan tahay waxaan ku faraxsan inaan xalfadan kala soo qayb galno farxad baan noo tahay inaan kala soo qayb galno walaashan Amal farshaxan kan ay halkan ku soo bandhigtay waana siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda kulmiye inay dhiirigeliso dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland cudif ilaa min cudif ka cudif runtii aniga iyo agaasimaha guudba waxaan halkan u nimid waxa weeye waa dhiirigelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isagoona ku dheeraaday in dhalinyarada la dhiirigeliyo isla markaasina lagu daydo amal farxad waxa ay maanta caawin ka soo qayb qaadato ka soo galo maxay xafladan lagu furayo maxay farshaxankan anoo ugu hambalyeynaya Amal oo qurbo joog ah oo hadana maanta sameeyay wax maxay ahayd dhaqankeenii maxay turjumaya aad baan ugu hambalyeynaya oo ku faraxsanahay dhiirigelinta dhalinyarada anoo ka wasaaradahana waxa noo taala in dhalinyarada meel kasto ay ka sameeyaan maxay horumarka dalka ay ka qayb qaadanayaan inaan dhiirigelino inaan barbar istaagno ay noo taala qof kasto dhalinyaro ah oo la yimaada maxay fikir waan garab istaageyna qaran ahaan iyo wasaaradahanba sidoo madaxweynuhu ballan qaadayna dhalinyarada maxay ahayd waa la kubcinayaa maxay ahayd waa la garab istaagayaa waxqabadkooda Amal waxa ka mid tahay dhalinyarada maxay ahayd reer Soomaaliland ee qurba ka soo noqday ee dalkii wax galiyay maxay ahayd waliba dhaqankii iyadoo qurba joog hadda dhaqankeenii maxay ahayd kor u qaaday oo maanta maxay ahayd weelkeenii inoo sameysay oo adarkaysan aad iyo aad baan ugu maxay ahayd dhiirigelinna Amal dhalinyarada kale la mid ka waxaan leenahay reer Soomaaliland Amal wad warkaysana waxay qabatay waana maxay ku daytaan oo sameeyaan wax ugu dambeyntiina waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macaamiisha Amal Beauty Artist oo goobjo ka ahaa xariga jarka meheradaasi xanaad soo dhaweeyna furitaanka meherada cusub ee Amal Beauty of Art qaybteeda labaad oo laga furay Hargeysa Togdeer ee Cali Gobnima Building qaybteeda koobaad waxay ku taala xaafada Gantaalaha magaca meheradu waa Amal Beauty of Art waxaan ka mid ahay customer-ka meherada Amal qaybta jigjigeer waxa weeyaan qurxinta dhamaan dumarka haday noqoto makeup-ka tibaha allahumma salli ala muhammad pedicure-ka manicure-ka massage-ka nafaqada timaha ayaa lagu sameeyaa qaybta jigjigeer caa waxaan furaynaa qaybtii labaad oo ah Amal Beauty of Art oo qaybta sawirka waxaa laga furay Cali Gobnima building ku yaala Togdeer dhamaan aad baan soo dhaweynaa customer-ka cusub caa waxaan ka soo qayb galay xafladan Amal Beauty of Art oo lagu furayay waxyaabo xoog u qurux badan xoog noo cajibiyay anagoo noqon doona dadka macaamiisheeda xoog iyo xoog noogu faraxsan wallaahi
xoog iyo xoogna uu noo qanciyay alaabtan quruxda badanna ee meesha taalla. waxaan ka mid ahay meheradan cusub macaamiisheedii ku xidhnayd weligeed. qaybtani waa qayb labaad oo cusub oo iminka la furay. waxaan leeyahay horta maasha allah meherada ilaahay ha barakeeyo meheradan alaabta taalla kulligeed gacan baa lagu wada sameeyey. waxaa samaysay inan dhalinyaro ah oo qurba jooga oo waddanka u soo guurtay. alaabtani sidaad arkaysaan waa xeeradii, waa fandhaalkii, waa hidiyaha dhaqankii oo la wada casriyeeyey, girgirayaashii, boodharkii ee guryaha, birkimooyinkii, sharaxaadihii oona waxba ka maqnayn. qaybtani waa qayb cusub. waxaan leenay maasha allah ilaahay meheradaha barakeeyo. xariir maxamed koosaari iyo farxaan xaashi cabdilaahi telefishinka star hargeysa.